Inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Tani waa geeri xanuun badan. Sanadkii hore dhexdiisa ayuu magaalada Muqdisho ku guursaday Maxamed Cabdiweli. Xalayna isla magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay isagoo shaqadiisa ku guda jira. Labo bil kadib waxa uu ku rajo weynaa isla markaana uu sugayo curudkiisa ugu horreeya inuu arko isla markaana farxadda uu la qaybsado xaaskiisa. Balse nasiib darro gacan ka xaq daran ayaa xalay ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bil ka hor aabihiisa ayaa sidaan oo kale loogu dilay magaalada Muqdisho wiilkan, welina cadaalad looma helin arrinta aabihiisa. Isla xalayna isagoo meyda ayaa reerkiisa loo keenay wiilkan dhalinyarada ahaa. Caawa waxaa xanuun dareemaysa hooyada dhashay wiilkan iyo sidoo kale xaaskii ifku uu kaga tegay. Fadlan si naxariis ay ku jirto aan ugu wada duceyno walaalkeen oo caawa ducayna ugu baahan. Siina faafay si dad kale ay ugu duceeyaan marxuumka geeriyooday. Bal fiiri farxadda iyo sidoo kale qiimaha wanaagga oo ay haysteen isaga iyo xaaskiisa muddo ka hor. Laakiinse waxaa xaaskiisa wiilkan la hurgayay isagoo meydaha waxa ay filayso waa islahayd. Waxaa guriga soo gargaraaci doona seygaaga kaasoo isagoo daalan shaqada ka yimid, isla markaanaad u diyaarin doonto biyaha uu ku qubaysan lahaa, sidoo kale cashada uu cuni lahaa ayaad sii doontaa. Laakiinse waxaa la hor keenay isagoo meyda, isla markaana u baahan oo keliya in karfan la huwiyo si loo aaso. Hadda maahan shaqsi dib mar kale u arki doonto, kaliya sawiradiisa iyo muuqiisa hore ayaa xasuuso ku reebay maankeeda. Allah u naxariista ayaanu leenahay wiilkan dhalinyarada ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho.